السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوالا دماغ صاحبيال مغالكان وحاربا إنا كوشرحو إلك حانونك أما وحلو يقعن التوف إيك مركا وحان كوشرح دونا وحياوها السببو أما وحياوها كين إلك حانونك قابك وقفوض إلو الدويكرو إيو سيدو كالتلوين مهيم أه وأنفع يقوم فول بأوله إلك حانون إسو دوو inta aan bilaabin waxyaabaha sababa ama waxyaabaha keena ilka xanuunka waxa raba markii hore inaan isla fahanno qaab dhismeedka ilkaha sida caadiga ah ilka wuxuu ka kooban yahay saddex lakab lakabka sare oo loo yaqaan enamel enamelka oo ah lakabka sare waa lakabka cad oo muuqda markaan dhoola cadeynayno lakabka ku xego waxa loo yaqaan dentin waana lakabka labaad ee caawiya lakabka koowaad ee enamelka lakabka saddexaad waxaa loo yaqaanaa bulb waana qaybta dareenka u keento iliga marka waxaa ku jira qaybtan neerfihii dareenka u keen lahaa iliga marka guud ahaan iligeena wuxuu ka kooban yahay saddexdaas lakab lakab sare oo loo yaqaano enamel lakab ku xigo oo ah lakabka labaad oo loo yaqaano dentin iyo lakab saddexaad oo loo yaqaano bulb oo ah qaybta dareenka u keen lahaa iliga haddaan usoo noqono sharaxaadeena ilka xanuunka marka hore halkee ayuu ka yimaadaa ilka xanuunka ama xanuunka iliga ku dhaco halkuu ka yimaadaa sida caadiga ah xanuunka iliga ku yimaado wuxuu ka imaadaa markuu caabuqa uu gaaro lakabka saddexaad ee iligu uu leeyahay oo loo yaqaano bulb saan soo sheegnay iliga wuxuu leeyahay saddex lakab marka lakabka saddexaad markuu caabuqa gaaro qofka waxaa ku dhacaya ilka xanuun tusaale ahaan waxyaabaha ugu badan ee keena ilka xanuunka waa cudurka loo yaqaano suuska ama kariska marka cudurka suuska ah markuu ku dhaca iliga uu soo dhaafo lakabka koowaad ee enamelka wax xanuun ah ma dareemaysid sidoo kale markuu soo gaaro lakabka labaad ee loo yaqaano dentinka wax xanuun ah ma dareemaysid laakiinse markuu soo gaaro lakabka saddexaad oo loo yaqaano balbiya ayaa xanuun dareemaysaa marka haddaan soo koobo ilka xanuunka wuxuu ka imaadaa markuu caabuqu gaaro lakabka saddexaad ee iligu uu leeyahay oo loo yaqaano bulb waxaan u gudbi doonaa qaybteena xigta oo ah waa maxay calaamadaha lagu garanayo ilka xanuunka ilka xanuunka wuxuu leeyahay calaamado lagu garanayo inuu ilig ku xanuunayo iyo inay meel kale ku xanuunayso tusaale ahaan marmarka qaar waxaa laga yaabaa inuu ciridka ku xanuuno in lafta ilkaha ay ku fadhiisay ku xanuunto iyo wixii la mid ah marmarka qaar waxaa dhici karto inaad isku qaladid inuu iliga ku xanuunayo iyo inaa ciridka ku xanuunayo marka calaamadahan waxay u gooni tahay ilka xanuunka calaamadaha aad ku garan kartid inuu iliga ku xanuunayo waxaa ka mid ah nambar kow inaad xanuun ka dareentid markaad wax calaalinaysid oo kale tusaale ahaan markaad calaalinaysid xanjada waxyaabaha macaan cuntooyinka iyo wixii la mid ah marka guud ahaan markaad wax calaalinaysid haddaa xanuun dareentid waxay ka turjumaysaa ilka xanuun nambar labo inaad xanuun dareentid markaad cabtid waxyaabaha qabow iyo waxyaabaha kulul waxyaabaha kuleelka iyo waxyaabaha qabowga markaad cabtid oo iliga ku xanuuno waxyaabahaasu kuleelka iyo qabowga waxay dareenka u gudbinayaan qaybta neerfaha ah ama qaybta dareenka u keenta iliga marka haddii aad xanuun dareentid markaad wax kuleel ama wax qabow aa cabtid sidoo kale waxay ka turjumaysaa ilka xanuun sidoo kale calaamadaha lagu garan karo ilka xanuunka waxaa ka mid ah nambar saddex inay barar ku yimaado daanka ama ciridka barar inuu ku yimaado daanka iyo ciridka gaar ahaan dhinaca iliga ka sarreyso waxay caddaynaysaa inuu iligaas uu caabuq uu ka jiro sidoo kale calaamadaha lagu garan karo ilka xanuunka waxaa ka mid ah inaad xanuun dareentid markaad cunto cuntid cuntooyinka ugu badan ee sababa ilka xanuunka waxaa ka mid ah cuntooyinka ay ku badan tahay karbohaydreedka ama cuntooyinka ay ku badan tahay sokorta sida waxyaabaha macmacaanka oo kale waxaan u gudbi doonaa qaybteena xigta oo ah maxaa sababo ama maxaa keena ilka xanuunka run ahaantii waxyaabo badan ayaa keeni kara ilka xanuunka balse saan hore usoo sheegay waxa ugu badan ee keena ilka xanuunka waa cudurka ilkaha ku dhaco oo loo yaqaano suuska ama kariska marka caabuqan ku dhaco iliga wuxuu sababayaa inuu iliga madoobaad yeesho marka ku xigtana uu duleel u sameeyo marka saddexaadna inuu u gudbo qaybta gudaha ah ama lakabka saddexaad ee iligu uu leeyahay markaasi ayuu qofka xanuunka dareemaya iliga sidoo kale waxyaabaha keeni kara ilka xanuunka waxaa ka mid ah nambar labo
fracture of the tooth oo la micno ah inuu iliga jabo ama inuu dhaawac soo gaaro iliga. Dhaawacaasi wuxuu noqon karaa inuu si toos ah jukaaga soo gaarto iliga ama inaad meel ku dhacdid oo kale. Inta badan dhaawacyadaas iliga ku imaadana waa la xalli karaa, waxaad u baahan tahay inaad u tagtid dhakhtarkaaga. Sidoo kale waxyaabaha keeni karo ilkaha inay ku xanuunaan waxaa ka mid ah caabuq inuu ku dhaca ciridka. Caabuqa ku dhaca ciridka waxaa loo yaqaanaa gingivitis, waxaana astaan u ah inuu ciridka dhiig badan uu ka imaado. Caabuqa ku dhaca ciridka oo loo yaqaano gingivitiska, muuqaalada xiga ayaan ku sharxi doonaa waxyaabaha sababo, qaabka loo daweeyo, iyo qaabka looga hortagaba. Waxaan u gudbi doonaa qaybteena xigta oo ah sidee loo daaweyn karaa ilka xanuunka. Sida loo daweeyo ilka xanuunka waxaa u kala qaadi doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa inaad si ku meel gaar ah u joojisid xanuunka iliga ku haayo. Si ku meel gaar ah markaad u joojinaysid xanuunka, waxaad isticmaali kartaa dawooyinka xanuun baabi'iyaasha caadiga ah sida paracetamol iyo ibuprofen iyo aspirin iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa waxyaabaha kulul iyo waxyaabaha qabow sababtoo ah waxay kaaga dari karaan xanuunka. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa cuntooyinka ay ku badan tahay sokorta ama macmacaankaba, kuwaasna way kaaga dari karaan xanuunka. Sidoo kale qaabka labaad ee aad u daweyn kartid ilka xanuunka waa inaad u tagtid dhakhtar ku takhasusay cudurada ku dhaca afka iyo ilkaha ama dhakhtar ilkood. Tusaale ahaan, hadduu ilig kaaga dhacay suus una gudbay qaybta hoose iliga, aadna isticmaashid dawooyin xanuun baabi'iyaal ah, dawooyinkaas xanuun baabi'iyaasha waxba kuma tarayaan, kaliya si ku meel gaar ah ayay xanuunkaas u joojinayaan. Markaasoo kale waxaa u baahan tahay inaad u tagtid dhakhtar ilkood, kadibna uu qiimeeyo xaaladda iligaas uu ku jiro, haddii ay macquul tahayna uu suuska meesha ka saaro kadibna iliga uu buuxiyo. Haddii macquul noqon waysane, waxay noqonaysaa in iligaas gebi ahaanba la saaro. Waxaan filayaa inaad isla fahnay qaabka loo daweeyo ilka xanuunka. Sidoo kale waxaan u gudbi doonaa qaybteena xigta oo ah sideen ugu hortagi karaa ilka xanuunka. Qaabka ugu fudud ee aad ugu hortagi karto ilka xanuunka, nambar kow waa inaad cadaysataa maalintii 2 jeer adigoo isticmaalaya burushka iyo dawada ilkaha lagu cadaysto. Marka waxaa fiican mar walba inaad cadaysatid subaxii iyo habeenkii. Marka waa muhiim inaad cadaysatid subaxii markaad kasoo kacdid iyo habeenkii markaad seexanaysid si aad uga hortagtid ilka xanuunka. Sidoo kale qaabka labaad ee aad uga hortagi kartid ilka xanuunka waa inaad isticmaashaa dunta lagu nadiifiyo ilkaha dhexdooda. Duntaasi waxaa loo yaqaanaa flossing. Dunta lagu nadiifiyo ilkaha dhexdooda oo loo yaqaano flossing waxay ka qayb qaadataa 60% inay nadiifiso ilkaha, 40% kalena waxaa ka qayb qaato burushka ilkaha lagu cadeeyo iyo maadada ilkaha lagu cadeysto. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii koobnaa ee aan ugu hadlayay ilka xanuunka, waxyaabaha keeno iyo sidii loo daweeyo. Waxaan rajaynayaa inaad wax un ka faa'iday. Anigoo kaaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkan, waxaan kuu rajaynayaa khayr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.